waxaa laga soo guuray hawdguntii baa laga soo guuray markaa abaar ba-aan baa ka jirta waxaana u baahan yihiin deguurnood bay u baahan yihiin qurbajoog qulqoljoog culimaawdiin iyo cid kastaba waxaan baaq ugu diraynaa maayarka degmada Balley Gubadle Maxamed Cabdi Shiine oo telefishinka C B A kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka deeriyey xaaladda abaareed iyo biyo-laaneed ee ka taagan deegaanada gobolka Hawd isagoona ugu baaqay guddida heer qaran ee abaaraha Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland in dadkaasi lala soo gaadho gurmad degdeg ah gobolka Hawd wuxuu ka kooban yahay 40 degsiimo 40 degsiimo 20 ka mid waxay leeyihiin baraago baraagaha laftooda waxa weeyaan dadkii hore waxay qodeen mooyaane dadka dambe ama waxaan odhan karaa 15-kii sano ugu dambeeyey wax barkad oo ahoo lagu soo kordhiyey deegaanadaasi ma jirto 40 degsiimo ka midina waxa weeye wax barkado ay leeyihiin ma jirto halka macnaheedu waxa ka muuqanaysaa 40-ka degsiimo 20 ka midi marka aanay barkado lahayn 20-ka horena aanay barkadii hore mooyaane wax dambe aan lagu soo kordhin in halkaas xaalad biyo-laan ay ka jirto waxa uu u baahan yahay gobolka horta marka ugu horeysa waxa weeyaan biyo-la'aan baahsan baa ka jirta barba-aan baa ka jirta dadka badankooda meel waxaa loo soo guuray xagan gobolka loo soo guuray waxaa laga soo guuray hawdguntii baa laga soo guuray marka abaar ba-aan baa ka jirta waxaana u baahan yihiin deguurnood bay u baahan yihiin qurbajoog qulqoljoog culimaawdiin iyo cid kastaba waxaan baaq ugu diraynaa dee inay ka soo qayb galaan gurmadka loo fidinayo dadkooda baahan waxaan dee u dirayaa fariin madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hoggaaminaya guddida xaaladda abaareed ee heer qaran waxaan leenahay midana madaxweyne ku-xigeen mar haddii bari laga soo gudbay waxaanu sugnaaba waa in annaga naloo yimaado dhinaca kale maayarka degmada Balley Gubadle oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay mashaariicaha gobolka Hawd ugu jira qorshaha horumarinta qaranka wejigiisa saddexaad oo magaalada Hargeysa kaga soo qayb galay isla markaana maanta la soo gabagabeeyey in qorshaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland 5 sanaba marbaa la qabtaa waa markii koowaad ee gobolka Hawd ama degmada Balley Gubadle ay ka soo qayb gasho qorshaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee NDP3 waa markii koowaad 5 sano ka horreeyay waxaa jirtay in qorshaha qaranka uu ahaa 5 wado socday iyo 5 wado oo cusub inay ahayd 5ta wado ee socda waxaa ka mid ahayd wadada Balley Gubadle ta koowaad waxay ahayd wadada koridorka Berbera ee Hargeysa wadada labaad waxay ahayd Ceergaabo ta saddexaad waxay ahayd Balley Gubadle maanta waxaan rajaynayaa mar haddii wadadii Berbera iyo tii Ceergaabo ay ku dhow yihiin gabagabo in maanta qorshaha qorshahan NDP3-gu ay mudnaanta koowaad ay noqon doonto wadada isku xiraysa Balley Gubadle iyo Hargeysa xaaladihii kale iyo baahiyihii kalena ee jirayna si fiican baan u gelinay oon uga doodnay oon meesha u gelinay marka waa markii koowaad inaan ka qayb galno qorshahaas si fiicanna uu noogu soo gabagabobay waanu noogu dhammaaday Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa.